ciidamada qaranka Soomaaliland saaka ayay ku soo waabareysteen ciidanka qaranku waa iska caabiyay waa rogaal celiyay waa jabiyay waxa laga qabsaday halkan arkaysan waa fariisinkii xiradoodu ahaa ee ay xalay u hoydeen ee ay gulufka dagaalka ka soo abaabuleen ciidanka qarankana waxaan leeyahay waa guuleysteen guul baa gaadheen insha Allah maxabiista qabataana gacanta ku haysana dhowra inagana qaranimadeena iyo difaaceena qaranka ilaaliya Allah idin barakeeyo dadweynaha reer Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa meel kasta ay joogaan inay ciidanka qaranka isdhinac taagaan inay ciidanka isqaranka isdhinac taagaan qaranimada Soomaaliland waa lagu soo duulay dagaal hore ah dhacay haddeerna kan waa kii saddexaad ama kii labaad ee halkan ka dhacay ugu xoogana haddeer meeshan taaganay waxay ku dhownay garoonkii diyaaradda airport-ki Gambara halkaasoo ay gulufkooda xalay ka soo abaabuleen oo ay u hoydeen waxa la ogaanayaa oo dowladda jaarka iyo cid walba aan ogeysiinayna in xabad joojintii halka laga dhawaaqay dawladda Soomaaliland ee horboodka ka ahayd inay jabiyeen ciidamada haddeer aanu haynaana maaha haddii la oran doono maanta waa maryacalas waa ciidamadii daraawiishta ee Bidlaan kuwii gaalkacaya ka yimi kuwii boosaase ka yimi kuwii qardha ka yimi kuwii garoowe ka yimi ayaanu gacanta ku haynaa waa kuwa baabuurtan saaran dhaawacoodii waanu haynaa dhaawacna waa daweynaynaa maxaabiistana sidii caadiga ahayd baan ula dhaqmi doonaa insha Allah ciidanka qarankana waxaan leeyahay waa guuleysateen Allah idin guuleeyo kuwani waxay ka mid yihiin maxaabiista ciidamada qaranku soo qabteen ee ciidamada Puntland ka tirsanaa labada nin ayaa ka mid ah iyo kuwo kale oo baabuur kale lagu qaaday ugu horeyn bal adiga magaca aniga Jaac Abdishid Dareeyaa waxaan soo wutay iska soo doontaa sharana u qaliyay tolno heli tolimaan usaanay meshay tolnimo tolnimada aad u imanaysa meel ka weynayn qaranimada dalkan iyo xuduudaha dalkan inuu kala leeyahay tolnimadan meeshaadna keenay markaas intuu tolkaban keenay tolkaas oo soo heli mudalo cabd bishre ee ciidan beledka isan xamud baan ayo oka waxa ku keenay halkan halkan de waxa hartinimaan lagu soo kaxay ugu soo heli hartinimadu marka maxay ku geysay deena ay qabataan waa ragna waa kala adkaan jireen geesta kale waxa ay ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland gacanta ku dhigeen maxaabiis tiro badan oo ka tirsan ciidamada Puntland kuwaasi oo aanu ka soo kuwaasi oo ka tirsanaa ciidamada kala duwan gaar ahaan ciidanka Jimcaale waxa sidoo kale ay ciidamada Soomaaliland gacanta ku dhigeen hubyasaana tiro badan oo ay wateen ciidamada Puntland